saaka waxaan ku sugannahay meeshii ku socday dhismaha degmada Garaacad. Saad aragtaanba shaqada maanta socota, dhabarkii ay ku socota jambigii labaad baan cilaabinaynaa, oo waxaa la saarayaa khan shubka waaweyn oo loo yaqaano anshaarka bari foundation. Waa la rasaynaya oo la cilaabinayaa cilaabkii xataa mustaqbalka uuri lahayd marka jambigaa la dhiso oo konteynaro la isul saarsaaray oo guxguuxa baa hadda lagu sii cilaabinayaa suusan mustaqbalka ayna wax tegitaana iyo wax settlementi ay soo dhicin. Waxaan samaynayna waxaa la yidhaahdaa super loading settlement iyo degitaankii la rabay mustaqbalka degmada inay degto baa hadda lasii dejinayaa. Jambigaa labaad oo aragtaan hadda cilaabta la saarayo, waxaa shaqadaas beer socda. Jambigii saddexaad oo laabkan ah 400 mitir ah oo hadda shubka dhigintiisa ay ku socoto, alxamdulilah ilaahay fadligiis weeyo, shaqaduna sii habsamin bay noogu socotaa. Alxamdulilah rabbil caalamiin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. dowlad lagu hata dadka yagoo isku